kulanti waxaan idin lahaantiin ba meel walba aad naga daawanaysaan iyo xilli walba aad na daawanaysaan ku soo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada London ee barnaamijkeena caawa falanqaynta waxa aanu ku soo qaadan doonaa shirka ee urur goboleedka IGAD ay ku marti gelisay dawladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee waxaana marti inoogu noqonaya hadii Ilaahay yiraahdo ee muqaalo fara badan oo aan ku heyno ee shirka sidoo u dhacay iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa ee falanqaynta maanta waxa ay kala qayb qaadanaya oo dhinacyadeeda taagan ee wariye Hanaan Shidane iyo wariye Ilhan Abdisalaam ee dhinaca kale waxaanu idii haynaa muqaalo fara badan oo aan idin kaga soo diyaarinay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska inta aanan intaas oo dhan u gelin ee bal markii hore aan ku soo dhaweeyo Hanaan wargaaga aad iyo aad ayaan mahadsanahay Yuusuf Garabey waxaan jecelnahay haduu Ilaahay idma barnaamijka falanqaynta caawa inaan wax bayaab badan ka tusno shirki IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya barnaamijku waxa sidoo hore uga dhawaajay Yuusuf waxa idin socodsiin doona aniga waxna shidana iyo sidoo kale waxa martay noogu ah barnaamijka caawa oo naga qayb qaadan doonta dhankeeda ayaduna waa Ilhaam Cabdisalaam Barre oo ka tirsan wariyasha ka hawlgala warbaahinta qaranka kana soo shaqeysay dalkii Soomaaliya haatan ku sugan magaalada London barnaamijka ayay dhinacyadeeduna naga qayb qaadan doonta haduu Ilaahay idma bal Ilhaana aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London waa mahadsantay Hanaan waana dhawahay sida barnaamijka aan ku sheegnay barnaamijkeena falanqaynta waxaan ugu talagalnay maanta in daawadayaasheena ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ay ku muujiyaan farxadooda iyo sidoo kale sida ay u arkaan 29 sano kadib caasimad dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo uu maanta ka furmay shirka wasiirada arrimaha dibadeedka wadamada ku baheysan urur goboleedka IGAD shirka ayaa lagu jeexjeexay qodob aad u fara badan oo ay ka mid yihiin taageerada dawladda Soomaaliya ay siinayaan wadamada urur goboleedka IGAD ku mideysan sida taageerada militariga dhaqaalaha siyaasadda iyo sidoo kale to dhisida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo imiko ay ka socdaan dhisidooda wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale to hirgelinta higsiga 2016 oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan doorasho xor ah oo ay shacabka Soomaaliyeed dooran doonaan cid uu noqonayso madaxweyne ama dowlad Soomaaliyeed oo tan xigta Yuusuf waa tahay sidoo kale waxaan jecelahay inaan mar labaad idin xusuusiyo Ilhaan Cabdisalaam waxa ay ka mid tahay shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka soo shaqeynaysay gudaha dalkii magaalada Muqdisho haddana waxa ay insha Allah nagala shaqeyn doonta magaalada tan London intaasi iyo in ka badan waxaanu idin kala hadli doonaa barnaamijkan aanu maanta idin ku talagalnay falanqaynta bal markii hore waxaan la daawataan shirka sida uu u furmay iyo sida uu u dhacay muqaalkaasi la daawada kadibna dib ayaan isugu soo noqon doonaa hadii Ilaahay raado shirkan maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka IGAD maanta waxa furay oo si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya shirka ka qayb galay sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka qodobadii ayaa loo gudbay waxana qodobadii ugu horeysay halka ka jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas oo ahayd qodobada furitaanka ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga mahadceliyay wadamada urur goboleedka IGAD xubnaha ka in ay aqbaleen oo ay ka soo qayb galeen shirka dhacay caasimadda ee Muqdisho muddo 28 sanadood ku dhawaad 29 sanadood oo uu shirkaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku aamanay xubnaha wadamada ama xubnaha urur goboleedka IGAD ee halkan ku sugan in ay xaaladda Soomaaliya iyaga oo ka hadlaya ay ku shiraan magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha waxa uu ka rajeeyay shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD inay ka soo baxaan qodobo miradhal ah oo wax weyn u tari doona guud ahaan gobolka gaar ahaan Soomaaliya sidoo kale waxaa shirka ka hadlay xogeyaha guud ee ururka goboleedka IGAD Maxamuud Macallin oo isagana sheegay in Soomaaliya ay guul weyn u tahay in ay marti geliso shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD waxa uuna sheegay in urur goboleedka IGAD uu taageero ballaaran la garab taagan yahay Soomaaliya sidoo kale shirkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo iyagana xubinka urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay
إن سمعت كل تحي إن أي مرتج للشركة بعد وشيء إن قبلات كيجاد جودهان أي تغيير دودا وقلت لجلان إن أي كقيمين قيميان وحيابي أقرب سومي سوماليا جارهان لرد السنة على سومافي إن قبلات كيجاد أي قيمين كسميان سمر كان أي سيب تغيير على السنة يان سوماليا وحن شركة كهاللي سفيرو يجو كسر قبل جلاي وكم جهاي سفير كم يدو غيرب يسوع كلا دنجرها قرمد مدوب أفر يا سوماليا نيكي وسجن الشجعين قرمد مدوب أي تاجر بحسين صور قبلات كإيجاد سأوصي بحيان تاجر ذا يهنان ك سنة كلا بكون شن يتبان إيه هاو قبض كسوماليا اللي قبل هاي هاي سفير وحر الشجعين مدوب غيرب وبحنيا ومليان مش هر مرنا بحان قبل بدرك سلوك روح وبغادي فمن هذا يجو كبس مية قبل بدر دلك سوماليا هرجلني يهمن كفدرالك شركة نعيا وحى وياي متسعون يا وحنا وزير ذا رمها دبدا يجود بين قيادة لبعض الشركة يجو سجارة وها اللي دونا كده بنا وحى شركة قال ليا وسوق بقبيل دونا رجل وزارها سوماليا يدل على سوسار دونا ورمرتيد بوحى وقال ليا محرك وجود الشركة وحيابيه اللغة هاللي أفاين كان ملحوينها الصومالية داود أويس وعن وحكوه دي مهمة دي الشركة نقول لي هاي الصومالية يسيد وكلا وزيرة عرمها الدبادة كسعدة وضمغة حبناها كاور القبلات كإيقاد سيدة أي موجيان عمدران كودو كواه دان إن مقدشة الشركة نقصوها قبلان وحاو كترجمة وحاو يري دواد ناسم تحي سيدة عاد وذار كيسان بشركة سيدة اسمي عمر كوفو مكدب كتبالو بلان اللي جيدي وعرمها صومالي كسابسان هبوغو انا كتبالو جيدي مرغين حسن شيخ محمود وحيابها وكال لنا دبعا وحاو مهم سنة هيكسي قلبالكم لحيو طبنك هولا هدولة دا كوا دان لنا عيدة سياسة دا نبتقلية دا دي بوشي سينتا يوهن لسما عيدا قرن عيدا لسكولة فايو عيدا مدى كالدوان هدوك قيبا دا كالجرة كالدوان كجرة مكا وحيابها سحيا قوة وينا يو قد بدك لو يجيدين ايين مدخل كالي عالم كايكس وقيب بشي شركة مات باي حيا عبد يقول بدي يا سوء ما بي محاحي قدر أنت أنا أقول بأن حقيقة دونا وحسن مظن إن قبضت على هالكاسي لقى جديه أو إرجع قرمد من دوار ما حصل ماله هالكاسي كهاللي وحكى له كهاللي إن مسؤولين كله وقت سعتي أمسهم أو مدوجة أفريقيا مدوجة يربي قنا وكهاللين كيف هانتوا لما حي موجين تاجر ده وحيان دولة الصومالية إن يقرب تاجين إن صومالية برنامج شيء ذك عن لوسيو ولي بيرجع مدوجة يربو حاول شجع إن سبب هذا يو تاجر يعني برنامج شيء دولة تاسو يدل قلنا شعب الصومالي in a very fair way, some of them are the Alam Polish fans. فاين بدن ما هينو لكن برامج بدن أي جرا أو هلاها دولة دل حريرة أو كوادن دنعية دا سياسة دا هن قدرين عن بتجلية دا اسم دفع إذا ما ذا إلا سمياء إذا مقارن وحجر برامج شيء كم يدين لما يصير كدستور كا يين دستور كاسي لا سمياء أفتي أو شعبه أي أفتي مركز كغيب قلان أو دستور كاسكون سحيان أما بعد كدينا دور شوين أيلا هذا الحياة مركز أمورها واي بدين إن العجها هسي أي بش عالم كوي أبوه هيسنا والعجو كالين كقادن كرا برامج دولة دا هيقول تلاقى شيء إن لقوا جار لبده كله يتم كيف يحدد نبيا تبع. دلاب تقولين كده نبيا يا لقوا إذا إن شركة للسوق بجبيه سلمر كان على قصة سارة ورمتية كهربا يا قيمان تايكو سميان وزير دارمة هتبدأ بلاد كإيجاب شركة أروقة هذا عصير مدشو وحنا مهمة وجود الشركة وياي إن قيمية ولا في سوماليا السنه غارهان دنعيده سياسه ان غدا قالها الجنت فدرالكا وحنا وحيارها ديرده لو ساره دونا لو ديرغل دونا شركان كميدا لمستركا دستوركا كوملغاركا جمهوريه فدرالكا سوماليا يو ان برلمانكا سوماليا هو بس غديه مهم كسيده غديه مدح بنان اي دورشوينكا فيصل موسى محمد اس ان تي في مقدشو وحقاك داوديال وحاد داون إنسان وحوها مقال كي نص دياريي وريها إن فيصل موسى محمد ها أورك إيجاد شركي وقصع دي مقالة مقدشة عاصمة ذلك سوماليا يسدي قد بضها كده هنا إنسان أو يسدي أي مهم وجو أحد إن ذلك سوماليا لقصو دوية أور إن تسلق وكهل الله هي أنو ما مقرات إيجاد أنا راهدة سدوا كلو حي متلا يسا أما كتر جمع يسا هرم هذا الجاري يدن كان بتجلي هذا مقالة مقدشة دمان ذلك سومالي إلهنا سوماليات جود أهان ميرو لبا أي كده وانا ين تلفيشن كقرن كسوماليات
إن أي نقول وذاكان أركتيدو سيداي وأركان هرو مركز دلك سوماليا وكتن لابسانا يو يسيدو كاليت شركان أو سغال إلا واتن سنة كدب مغالا دا مقدشة عاسمة دلك أي نسيب ويالة إن ماان تلقو قبطو شركة ورقوبالاتك إيغت أو أي كاقيب غلين وزير أريم الدبادتك دلالكاسي هذا بس ذي برامج كأنا شجنا وحنو تلاقينا داوديا شينا وحن رجينا يا إن داوديا شينا يخد كتليفون كسي هذا أسبوع دافريا أن حنا نكو رجيو سي أي فرصة أسي سداوديا داوده أوري نسيب كوي شيء برامج كمان تأينا نكو دافرنا ما هسيد الهان وحن شاء الله بل داوده أوري إن كان سي داود هذه نكو سلويني هذا ما عاقب الله إن شاء الله هلا Hello. آدي قفك الدمير صومالي إنما أي كتشرته وكفر حياة وحل وكفر حنويته مرك وحل ربا إن صومالي ذا سدى إلى هاي ماركت ودن كودي ترتيب وقصو الصعداء ود أركيسين حق أو ياشي إن صومالي ذا أود إلى هاي بالي لكن أيه إسقرب صدام ومانت أي قلاب يلي بعطل إنت إسكب دايان مانت وحل حمر كنعهي ووشيدا إن أدونك أفريكا إن مانت اللي يري بيش الدمرة وحل كشر هيا madaxweynayaasha afrika war aan maanta gacmaha isqabsano oo maanta mid daan uma ahna mid caadi ah qof dhig ku jira maanta ama dhigiisu dankanayaaba caawin maba hooyan karo war aan wadankayaga cadaalad u noqono aan dhibaatooyinka iska deyno aan maxaa tirada aan wiilasha yaryar oo la qalday aan soo leexino habar baa dhasay habar kasta gurigeeda ha ugu sheegto ha tirado hooyo waxaan uma haboona ee ka soo laabo maanta xamar waxaan caadi ahayna ka dhacay ilaahayna waxaan ka baryahayaa horumar qeyr qaba iyo mid tan ka sii horumarsan ilaahayna gaarsiiyo sababtoo qurbaan ku raagnay waa tagi lahayn caruurtayadaan wadan lahayn dhulkayagii baa ku yaala waa ku noolaan lahayn laakiin wax yar qof walbaba wasiibuu qalbigiisiya wax yar baa maaragtana kala hayhaya ilaahay wax yar kaa naga dhamay hadda waxay cadaynaysaa aan xaliyan ka dhexgalay waxay cadaynaysaa inuu magaalada muqdisho oo intaas oo urro isugu yimaadeen inay nabad tahay soo waxaan malaynayaa هذا كذا dad harif baqtayni ne wadankiina iyo dadkiina iyo nabadiina iyo saxaylkiina adduunka horumar ba gaaraysiina sameeya tiifiga qaranka horumar iyo wax qeyr qaba iyo madax qeyr qabta allah u keeno salaam alaykum raxmatullahi wa alaykum salaam raxmatullahi wa barakatuh xaali oo naga soo wacaysay Birmingham aad iyo aad ayay u mahadsantahay waagaag waxaan jecelnahay inaan qof walba jaanisino sidii raayigiisa uu arko horumarka uu sii tiigsanahay dalkeena Soomaaliya bal waxaan jecelahay daawada xiga iyo ilhan waa tahay xanaane hello daawade hello ha salaam aleekum xanaane man nabad ma tihiin alxamdulillaah walaal adoo waxaan idii salaamayaa waxaan ka soo hadlayaa in mareykanka magacaaga in mareykanka ayaan ka soo hadlayaa ohio magaalada ohio la yiraahdo magacaaga walaalo magacayga waxa la yiraahdaa Sahra Cabdillaahi waan idin salaamayaa dhammaantiin labadiina habloode meesha jooga iyo Yuusuf Garabe iyo dhammaan kuwa kale ee idinla shaqada idinla haya TV-ga qaranka yaa salaamayaa waxaan tahniyad qaaliya oo qaran weyn aan u dirayaa Sahra waxaan jeclaan lahaa inaad ka dheeraato meesha uu waxaan ka yeerhayo si iyo xoogaa yar buuq ayaa kugu furan si aan codkeena kale isugu maqleen insha Allah hello waa hagaag daawadahaas dib ayaan keeli doonaa insha Allah waxaan ka culdaarnaynaa oo qof walba u sheegaynaa marka uu qadka soo galahayo si uu dadweynaha kale jeenis u siiyo inuu ka faa'iideysto waqtigiisa meelaha uu naga soo wacayna iska yara gaabiyo shaashada ama meeshii uu waxaan ka jiro codkiisa aan la maqli karin insha Allah
إلهان وتهي حناني واسيد أشكتي داوديا شيء نمر وليبو وحان قعد سنينا سقيبة بدن وحش مذ كجرتنا وقعد سنينا إن مرك أي خد كتليفون كسوق جلنا أي هبصدان إن ستو سيهو ذو جيران ويسك جابي وقف وليبا عد كينا أما شاشة دوكا داونا يو تلفيشن كقارن كصومالية أما وح كستو كشيدن أوكيني كرا إن عضتكو أي سكود عن سلمر كان سواح مش وكذا شو هذا هو تهي داوديا شيء نقيمة له وأنا جون أنا فرح سنة هي ما تهرمت كدل كين وجاري أيان إمن كان سينا جانس كأما فرصة داوديها نصيب قوي شيء إنه يوقف كسدحات قط كتليفون كبير هلا داودي هلا ولد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سولو والله يا بني هاي جنب بني هاي أربعة من سلام يا سيدي جبران يا مهتم وما هسن تهي ولا الوان كا جدنا سلام قيمة بدن أنا جنسي دوكلا يعني هو ذكو سمرنا هنا ما قاعد يهل كأدنى جسوا عذي والله هذا بسير فرح ومهت وحنا جسوا عذي هذا بطير سعود عربية وما سنتي بشير ستو ساي ادو جيرتا خد ك تليفون ك تليفيشن خارك سومااليد برنامج ك واحد ادو تلا غشاي ارغتي اي راي سيدو كليتا درين كاغا ايان كولو وداغينا سو دو مركل والله ندوي هاي ما سنتين وحن وحن برنامج او خيط الجليا حتى ولا وحن سدا عشان انا عارف وين دوله سومال انت عارف ما قربهم ما تجي تقول ده براد لو او قدر ما سومال اكيد هذا مرت على كل على الصومال أقول سلطان جا يا عالم كوكب سكان كذا فرحنا أصوات ترد عاطفي وما هتصن تحسد وكل أنا جا إيه دماغ شعبك الصومالي إنه كل فرح سنة حيوان كل وذاك إنه فرح داس إلى هنا وحنكر جينا إنه فرح دينا ونور دماغ يصير ضل كأنه هلك وجدك وما أنتك وجوا وجدك هو مركع أنجر نو هاي أمي ولا أمي ولا الله كين ولا الله نشرت ما أعرف ما أعرف dadka Soomaaliyeed waxa lagu tiriyay dadka ugu adag inay yihiin qaarada Afrika sida uu Bashiir sheegay ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan yihiin ama ay kulligood boog yihiin wax waliba waxa ay ku jiraan gacmaha shacabka Soomaaliyeed tan maanta la gaaray waxa guul ay u tahay ama mir ay u tahay shacabka Soomaaliyeed dadka adduunka joogan dawladda Soomaaliya ay kala shaqeeyeen shacabka in ay garteen dawladooda in ay tahay waxa dalka iyo dadka wadiiqi kara isla markaana ay la garab istaageen amniga iyo sidoo kale in ay kala shaqeeyaan horumarada dawladda ay dawladda ay damacsan tahay in guud ahaan dalka Soomaaliya lagu gaarsiiyo nidaamka dawladnimo isla markaana lagu horumariyo amniga guud ahaan dalka xanaan iyo dhageystayaasha kale ay ku jiraan aan waagaag aad iyo aad u mahadsan tahay ilhaan sidii uu daawadiina ka dhawaajiyay adiguna aad ka dhawaajisay waxay u tahay guul soo hoyatay dhamaan umada Soomaaliya meel walba ay joogto waxay cadeynaysa ama ay ka tarjumaysa nabadgelyada ay dalkeena Soomaaliya noo taala waan rajaynayaa haddii ilaahayd ma inuu ilaahay noo siiyadiyo wiilina ay gacanteena ku jirto shacabka ay u istaagaan sidii aan ku heli lahayn horumar iyo nabad iyo hiigsiga 2016 insha Allah oo qof walba xor u noqon doono qofkii u doornaa insha Allah bal barnaamijka intaana dib u soo waxaan jeclaan lahayn bal ina markaana muqaal ay soo diyaariyay wariyaheena Cabdi Mahad Xuseen Abtidoon ina nala daawataan hayeen buuxa ugu jiray maalmihii la soo dhaafay suugida amniga magaalada Muqdisho oo ka soconayay shirka urur gabadeedka igaad kaas oo taariikhda Soomaaliya baaldahaaba ka gali doona ciidamada ayaa waxa ay sheedda kor kala socdeen dhaqdhaqaaqa iyo howlaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyaga oo xiray wadooyinka soo gala goobta uu shirka ka soconayay halkaas oo aad dhaqdhaqaaqeeda loo adkeeyay gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee raaxada ayaa la mamnuucay inay soo gaaraan agaaraha goobaha uu shirka ka socday
ayadoo hawlaha kale ee magaalada ay si caadi ah u socdeen marka laga reebo amaanka goobta uu shirka ka socday oo aad loo xadiday. Ciidamada amaanka ayaa waxa ay furfureen walxaha qarxa oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amaanka, ayadoo kooxaha argagixisada ay isku dayeen in ay isticmaalaan waxyaabo macmal ah oo ay doonayeen inay amaanka ku qalqalgeliyaan. Hase yeeshee, ciidamadu u diideen fursad ay dhibaato ku geysan karaan. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo dhamaaday shirka ayaa waxa uu sheegay in shirku uu ku soo dhamaaday si nabadgelyo ah, iyadoo magaaladu aanay ka dhicin wax qalqalgeli karay amaanka magaalada. Ayaa rabay inay fariimo qaldan shacabka Soomaaliyeed u diraan ayagoo raba meel waxa la yiraahdaa dhabarka dambe ee horta nabadda eriyadeeda soo dhigay ama mooto yar wajahay macmalka ah oo codka beenta ah bixiya sida wax qarxay camal ah oo bac ku jira sidaa ujeedaan oo macmal ah oo runtii waxyaabo yaroo gubtay oo meel ay mooto inta ka tuureen xareen xaafada cidla oo shacabku ay marayeen iyagoo raba inay diraan fariinta ah waxaa la yidhaahdaa qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho iska dhaafay hoteelka meel waxaa la yidhaahdaa meelaha ciidamada joogaan oo xaafada shacabka ka yihiin waxay rabeen fariin qaldan inay diraan ciidanka amnigaana oo isku dubaratay allahayeen poliiska iyo allahayeen nabadsugidda ayaa ka badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed waxyaabahaas ay soo dhigeen xaafadaha maxaa la yidhaa degmada warta nabada qaybo ka mid ah. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Kornel Qaasim Axmed Roble ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. 8:40 saacadood lasoo dhaafay, 100% way wanaagsanayd, aad bay u wanaagsanayd. Wanaagaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo isku jira oo abnigaas ka qayb qaato ka howlgalay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan magaalada Muqdisho dhinac kasta oo ay ka joogaan sida wanaagsan oo ay nabadda u sugeen oo ay gacmaha isu qabsadeen oo ay u wada jireen oo amnigooda ay iskaga xil saareen maadaama martiyo ay u joogto amniga sida ay u xasiliyeen oo uga qayb isaga kaashadeen ayaan aad uga mahadinaynaa oo aad ugu mahad celinayaa. Weliba shacabka Soomaaliyeed ciidamadu waa ciidamadii loo idmaday in oo shacabku u idmaday inay nabadda sugaan. Waxaa mahad aad u ballaaran loo jeedinayaa, aad ugu celinayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad lagu celinayaa shacabka. Shacabku ayagaa isxil qaaday, ayagaa ciidankooda ay xil saarteen oo ay u idmadeen abniga ayagaa gacanta siiyey. Waxyaabaha sida gaarka kuu soo jiidanaya ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamo gaar ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u diyaariyeen ilaalinta goobaha ammaanka, diblomaasiyiinta, iyo mararka shirarka noocan oo kale ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo si aad u qalabaysan ayaa waxa ay ka qayb qaadanayeen sugidda nabadgelyada hoteelka uu shirka ka dhacay iyo agaaraha wadooyinka soo gala hoteelka SYL oo maanta shirka uu ku soo gabagabay. Ismaaciil Mukhtar Cumar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Waa barnaamijka aan ku aad iyo aad ayuu mahadsanyahay wariyahana Ismaaciil Cumar Orange oo soo diyaariyay muuqaalkaas. Waxaad ka dhahanaysaan sida ay heegan ugu ahaayeen ciidamada say u sugi lahaayeen nabadgelyada hoteelka ama xaruntii uu ka dhacayay shirka IGAD. Ilhan, waa mahadsantahay xanaaney. Sidoo kalena waa ay mahadsan yihiin wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho istuudiyaha ama xarunta weynan ku leenahay. Sida aad daawadayaal ka dhahanaysaan muuqaalkii iminka ugu dambeeyey aad daawateen, waxaad arkayseen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo gacan ka helay shacabka Soomaaliyeed in ay fashiliyeen hagardaamooyin fara badan oo ay damacsanaayeen maleeshiyada Alqaacida ku abtirsatay Al-Shabaab in ay ku qalqalgeliyaan amniga ka jira dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed oo gartay, fahmay, sidoo kalena ogaaday in ay tahay muhiimadda ama dantuna ay ugu jirto inay taageeraan dowladdooda federaalka ah ee Soomaaliya si ay dowladdu u hanato amniga guud ahaan dalka, ayay ciidanku ku guuleysteen in ay fashiliyaan hagardaamooyinkaasi. Mahad alle, shirki waa uu furmay waana uu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Daawadaha khadka ku jira iyo sidoo kaleeto Janiska aan u siineyno inuu nagala qayb qaato fursadiisa uu kula wadaagayo dareenkiisa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel waliba ay joogaan oo barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay ayaan siinayaa iminkana. Halo,
السلام عليكم وادي السلام عليكم كورنيو وده جهان بوقت وحنا كسره هذه يوم ما سنتها ما قاعد ولا أي ماشان نسوي عزيز ما قاعد هو مريم وحنا كسره عتم مانشستر مانشستر إيه وده كان إنجليز كا ها وحنا كسره عتم هاي شركة ما أنت كغبت ما وده كيو ورو جوالك إيجاد إيجاد ها أنا أقول لك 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 adi adiyo ma san tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku daawan haya ama ku dhageysan haya adduunka meel bay ka joogan abaa badan kuwa dalka Soomaaliya jooga eegan maxaa gudbilahay waxaan u gudbilahay Soomaalinimada xaqsada iyo walaalkinimada iyo wadanka nabad in laga wada shaqeeyo waa muhiim adi adiyo ma san tahay Maryan naga soo wacaysay Manchester ee wadanka Ingiriiska ilhaanay sidii ay horey daawadayaasha uga dhawaajeen ama adiguba aad xustay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxay ogihiin macaanka ama dareemeen macaanka ay leedahay nabadu waxayna nabadgelyada lagu heli kara shacabka iyo ciidamada amniga iyo dhamaan umada Soomaaliyeed shaqeysa ilaahay idinkii isguulayaan u rajaynaa dhamaan umada Soomaaliyeed bay joogan bal daawadaha xiga ilaahay waa mahadsantay xanaanay sida ay xanaan sheegtay daawadaha ayaan siinayaa fursada qadka telefoonka imika ku jira halow daawade halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa alaykum assalam xanaan وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته داوذي ودمهات سنتهي سلام ديران أيان أنا قونا هودو كوسو مرسينينا أنيك إيه حنان با كوسو دو برنامج كا يسيدو كليتر أيه آدنا لو دا جيسو ما شاء الله عليك والله يبطاني وحن جوغا وطنكا ما شاء الله والله وحن جوغا مالي رادو وطنكا جرمالكا مقعيقنا وعطي عيسي محمد والله أنت بقول كيف بقول وقول وين أدي أدوين أنت مقدشنا وكل شيء وأنا بكنا هاي يعني ريت كي فامل كي مع الأني كي مع الشعب الصومالي يطلع عن طرف رحتنا ما أنت إن وضع منك يعني النقبة مال يعني مجتمع هان بشر عالم بسوي جيرته ما أنا قاعد والله هاي مجتمع أنت صومالي كثير يعني لا يعني متغنى كثير إذا من الصومالي برا يعني هو كبيرن تاي وينكم رحتن تاي عند يعني ما كذا waa mahadsan tahay in waxa la yiraahdaa guusha maanta ay u gaaray dalka Soomaaliya oo ah in 29 sano kadib magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabto shirka wasiirada arrimaha dibadeedyada dalalka IGAD ay tahay guusha shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay maanta taas oo ah miraha shacabka Soomaaliyeed oo dadaal u galay in dalkooda iyo sidoo kale dawladooda ay u shaqeeyaan ama dawladda ay la shaqeeyaan dhinacyada amaanka oo kale oo aad ugu muhiim ah shacabka noloshooda iyo sidoo kale socodkooda maxaad la wadaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dalka gudahiisa iyo dibadiisaba jooga si tan maanta aan gaarnay loo sii ballaariyo loona gaarsiiyo ka bilaabo taras casir ilaa ras kambooni guud ahaan dalka Soomaaliya in uu noqdo ama higsado ama ku soo laabto booskii uu joogay dhowr 20 sano ka hor ama si ka sii fiicanba Siciid wallahi hadda ma sha Allah aleyka boqolkiiba boqol waxaan dhihilahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan farxad aad iyo aad weyn oo u soo hoyatay guul weyn ay ka gaareen gacmo qabsiga ay ayaga dhexdooda qabsadeen waxaan dhihilahay ciidamada qalab sida dhan walba iyo yacni mataqaanaa booliis iyo mataqaanaa alxamdulilah dhan walba ay yihiin waxaan dhihilahay maasha Allah aleyka waxaan leh guul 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 boqolkiiba boqol waan faraxsanahay midda labaadna waxaan dhihilahay sida dhan madax iyo mas-uulba wuxuu wadan u qabo karo amba alxamdulilah malaha ilaa shacabka waxaan isqabsadaa maana cid la eedi kara malahan muwaadinnimada ka yar iyo ka weyn iyo hooyada bulshada waxbay ku leedahay haddii xuquuqna way ku leedahay qof walba uu ku leeyahay mas-uuliyadana ma aha kariya qofka haya in la eegto kariya adiga aan ahayn ayaa soo mas-uul ma ka taagan tahay wadnimada adiga leedahay waxaan dhihilahay ma sha Allah aleyka guul insha Allah taraf ka mutaqaan waxaan dhihilahay mutaqaan shirka soo socodana waxaan dhihilahay ma sha Allah aleyka in lagu najaxo wadankan horumar weyn insha Allah si gaaro aan lahayd toban ka iyo xigta waxaan dhihilahay insha Allah mid noqdo Soomaali oo idil waa mahadsan tahay waxaan dhihilahay mataqaanaa dadkan
إنك سوادنا دين لي راهم في وقت من الوقت فاضي إيوه حبيبي وحن ولقي ياسين وضك يجان كلف من الدليل على كل ما هي وحن دي رماتها هنا كوفا يا وضك مش يعني ثالث ثم هذا وحكو عبد إنا وضك النبضي هاي أركي سي تفي عن تفي عن تفي أركي حن ملا هنا هي هنا اسكت ديار قرر ناس سيد عدي بقول الله بالهدي إن شاء الله وهاك أدي أدي يوم هسي هاي تعرف سلام والله العادي هذه أمها سنتها رأي جا جون عكسنا نلا عا وبرامج نقلق قبل قاتي الآن قفل بوحود دون هي هرت قربها هذا كتشوجا إن ذلك يدبي قول لابتان وقف كست هرمري يا رم كذلك هي لجار وحس لي هي لا وفرحة يوتها وحدوني وقربها عند بعد صدت على إلها إنه كبحي ذلك يدبي قول لابتو هذا الأول عديمه واه سنة يهرمر ذلك جار يقفل بنا وحي كون عكسنا إن شاء الله إن ذلك كقاب قاتن هرمر كيس أي أبن كيس سين قربها عند بعد صدت وطن ذلك هنا عن كود مشحنا إن شاء الله يأذ حنان يوحامر كست محل رضاي أن ميسان لسلا ساري كريم دل أذ أذو قول هذا هي يسيدو كليت دل أذ كوتا هاي مرتي أما كويتو وحن رجينينا إن بد ما أنت شعبك الصوماليات سيد أي وقاي بقاتان أي سيل لبجبران سي هلك أن ما أنت جوجنا أغسطس هرمرنا إما كنا داودها خد التليفون كسيد التوسك أو جيرو يحنان مع السنة إلهان وحن شعر بالداودها أنت أنا كلي بدو وقل إن كان السي ولا العادي أنفس روينا ما قعدوا كبلوا إن شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله والله أقصده إن ما قاعد ماشي أنا سوعيسه أولا على ما قاعد يقول حلاه الحمد لله حكنا الله مجرد برمهام حمدي السلام يا أمانكين والله المتك قال سنيامك سلام هنا برامج فلقين تيام كبسوا دوينينا وحن تعلان لهن سيد ألو أراك تهري جاجا إن شاء الله إن نقول بيرسو أولا على ما حصلت هاي مرك كله حتى أبدا لو فرحت أنا هرمك ما أنت إسمه مالي جاتي waxaan dhihin lahay dawladdu waa mahadsantiin waan salaamayaa dawladda iyo maxaa lahay in shacabka Soomaaliya ay masti galiyay in madaxdi isugu imaatay meesha haye waxaan ilaahay ka baryaa ilaahay inuu intaasi in ka badan si gaarsi iyo wadankeena aan waxaan hay qof dhalinyaro ah waliga dawladda Soomaaliya arkin waana ku faraxsanahay insha Allah aadi aadi aad u mahadsantahay walaal raygaaga aad nagu biirsaa caawa iyo kasoo qaybgalkaaga insha Allah Soomaali dhamaantood waxa uu rajaynaynaa guul إن شاء الله قوم حديلا إتأمن إتوماري إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله وهاجي أقطع وديا سدي أنا هرايك حسن بقى وحا سو أنا سو ويدين ندت سوماليه ده بدن إرهد تاليد ودك غريس كا قار كم ده رأيده وده سدي أيو أركان شركة إجت أكو قب سومالي مقالة ده مقدسة عاصمة ده ذلك سوماليا بروح إن شاء الله مقال كاس أو يوسف قربي إنا ندم كوره شنو تاو شو نعكسن يدو مانتا muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib ka furmay magaalada Muqdisho shirka sanadlaha ee wadamada xubnaha ka ah urgoboleedka Igad isla markaana ay dawladda Soomaaliya sanadkan ku marti gelisay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaanu raayidooda wax ka waydiinay sida ay u arkaan qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada tan London waxa ayna ka yiraahdeen sida tan Bismillaahirrahmaanirrahiim magacaygu waa Maxamed Xuseen Usmaan دقن مقالة لندن قارحان حافظة كامدن فرحاد وين بي قطة أمد الصومالية إن شير لغوغب تم مقالة مقدشو قارحان كي إيغا صومالية وحي كامي دهيد داد كي أساسي أمكمي أرغوبلات كي إيغا 1986 مقالة جابوتي مقعي وحالي رادا مهد محمد يوسف وحان كامي ده جالية ده لندن يوكي كودقن وحان آدي آد وغوهم بليين آياه مدشن إلى واتن سنة كدب دولة دين فدرال كأه وهو جاميها ويا حسن الشيخ مدحوين حسن الشيخ محمود إبراهيم ناستر عبد الرشيد علي شرماركة عمر عبد الرشيد علي شرماركة ما أنت وحاقول يرين يفرحد أنت بالناء مدشن إلى واتن سنة كدب إلى المقالنا شركة قلها إيجاد إن مقدشة ما أنت الوقا بنايو شركة سواء شركة جوكت ذا سنة كي هالك مرة لقبته وسنة كان سنة كي كهر الوقا بتي مجال ذا أدي سببه سنة كان لغو قبنا يا مقالة عاصمة مقدشو مقالة الصومالي عاصمة مقدشو آدي آدي آد بان لغو فرح سنهاي واسود ويننا وهمبليننا فرحدنا لما قياسي كرو مقالة مقدشو هرو مركة كالسعودة دولة نمدة كالسعودة حسيلوني دا كالسعودة
دنك دقالها هرمرينتا نبدا حسلوني إلهي نو حنكبر ينا عد كستا ونبدا مهشا كسعوت عرقبت كوة إنو إلهي نجا قبتو. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحوي قدر حسن إن وحن سلامة يوم مد سوماليا ملك استوجوغان وحا فرحد وين إي أو اللي هيلي كرين مانت إن بريس كبلابانا يشير أو رضا مدوغ أفريكا إيجاد أي إسكو تجين مقالة مقدشو مقالة مقدشو أو نبد أي كور نقطة ودن كيجي ونبد دي سي أي سي في عنان يسو إن إنت كالو كدي من إلهي وحن كرجينا إن نور دمايسترتو تاس أو نقود يرقلين يسو إن أنا إسكو تجنم ودن كيجي أن كون نقنو وحنا كقبسون سيدا أي دولة ها كالو أو درس كنا لا أي إيجاد بنوغو إمادين. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد عبدي أرتدي ذي كوساب سن شركة ما أنت كفر ما هي مجال ذي مقدشو كنت هو مالين تاريخي أه أو أمة الصومالية عدين سنة كسوة كباتي دباتوين كي يرفعت كي يسوى مرن شيء لو بعتك يستنى الله صعد عفاي وعلامة أدوك أن تسوى إساء إن عنو نهاية ديارو أه ما أنت إن يدي أصوان عشدان هاي بدي أقول هاي أنا أدوك أن مركو قوري سمقعي قوى دوران شروع أن طبعا أن وحانا هاي أن سعوفي كاول قلا مقالة لندن دلك إنجريسكا أن طبعا أن مركو قوري سوحان لايه ومدى سومالي قوزهان هنباليو مرلبات وحان لايه هاي مدحدة سرى دولة فدرال كا سوماليا هنباليو أن وحانو هنباليين هيا أن شركة كدعا هاي مالي لمدى سبت ده مقالة مقدشو ويسوقي مانا هيا أن دمان وسيردي أن أرقبالات كا إيقاد بريق أفريكا أن طبعا أن ومركو قوري سمدرور يلبات تنسنا أي كوهيدان مدح هير وفودو انتاس ليك مقالة مقدشو واساسان وناكسن واساسان نبادهد واساسان عنده كرنو واميد كود دايش مدن ما شاء الله يبان لان هاي سيدو كلا وحاجرة ان ورشيه هاي ان مدهوينها دلقة تركو ودوان كسو بيغين هاي مقالة مقدشو كوي اللبض سندك اللبض كون كوي طبانكي مروي من مقالة مقدشو ارايه سوغانيد ان سمية وحاكم دها ايضو عبارحنو اي تاقنيد او عانيري اردقان البابدي فروهي او نان نونقو اقر مدى انتي هرايدتكي اما عباريستي طبعا ومركان حدنا مرلوات بيمان دونا. بسم الله الرحمن الرحيم انا ومقع يقال لي هذا اسمه شافعي قرير وكنو مقالة لندن شركة انكسعد هذا ايقاد كفر مقالة مقدشو اد اياد ايان اتاقير سن هاي ما انت مدك اللي فرصدان روينا كفا ايستو فرصدان ما انت وحويه انو انا اد اتاقير سن هاي رسوس راح عصب ايه ودنك عمر عبد الشيد علي شرماركة. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومحمد علي ادي اد بان غفر حسنا شركة ايقاد الوقع وانا ودنك الصومالي وليفي واحد كسي جعلالها شركة او يودين افريكي الوقع سندادة صوص عطو waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha hor markii uu ku soo biyay dalka Soomaaliya shacabiga Soomaaliyeedna waxa waa in martida timaada la xaq dhowra waa maashantid bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamuud axmed yasiin dhamaan ummada Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa halkan hadii aan ka hadlo fikradeeda oo dawladda Soomaaliyeed marti gelisay shirka IGAD aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii hadaan nahay dhalinyarada iyo dhalinyarada sportska dhalinyarada kulli qurbaha ku nool siiba gar ahaan London waa tahay daawadeeshayna qiimaha leh oo dadkaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee caasimadda wadanka UK waxayna nala wadaagayeen ama aan ka soo qabanay maxaa la yiraahdaa barnaamijki ama clipka hada daawanaysan intii aanu shirka furmin iyo sidoo kale markii uu shirka furmay dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka midaysan yihiin in ay ku faraxsan yihiin dalka Soomaaliya ama dalkooda horumarka uu ku tallaabsaday oo ay amaantoosi leeyihiin amaanta koowaade shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay halka ka sii wada dadaalka yana warka idinku badinin xanaan iyo daawadaha ku jira khadka telefoonka aan isu daayay imkana mahadsanid ilhaan bal markaan waxaan jeclahay inaan daawadaha janis iyo walaal aad ayaan ku soo dhawaynaa magacaaga oo igu bilaabay insha Allah halo assalamu alaykum alaykum assalam wal magacaaga magacaygu waa sahra abdullahi waan igi hore kuugu sheegay waa kii khadka iga go'ay waan ku soo noqday okay aad ayaan ku soo dhawaynaa dhamaantiin baa idin salaamayaa digiiga qaranka iyo shaqaalihiisa gaar ahaan waxaan tahniyad qaali oo qalbiga ka soo go'day u dirayaa qaranka Soomaaliyeed iyo magaalada madaxdi Muqdisho oo maanta heerkii aan ka doonaynay Ilaahay idankiisa u soo cagacagaynaysa adawgii iyo warxmada shiilkiina indhaha ka tuurtay oo maanta insha Allahu Ta'ala aan u rajaynayna rajo fiican oo khayr qaba heerka ay ku tallaabsadeen insha Allah waxaan ku tahniyadeynaynaa oo kula dardaarmaynaa in ay sidaa iyo si ka sii fiican gacmaha isku qabsadaan oo maxay ahayd istaageersadaan oo shicibka nabadgelyada keenay shicibku sidaa nabadgelyada u adkaystaan iyaga weeyaan kuwa dhimanaya iyaga weeyaan kuwa dhibta ku dhacayso
iyaga waya kuwa baabaay nin kasto xogni uu ka tagay xamar kuwa ku baabaay wa maanta kuwa jooga weeyaan dhibta u adkaystay dhibta aad adkaysateen haddii Ilaahay idinka bixiyo gacmaha isqabsada oo iska ilaaliya cadawgiina iyo waxa idinku xunba iska ilaaliya Ilaahayna idinka ilaaliyo idinka qabto amiin aad iyo aad u mahadsan gaar u celinaya isku soo duwaha ninka shirarkan iyo adduunka isku soo duwaya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dhamaantood madaxda sare ee dowladda tahniyad qaali aan gaarsiinay Ilaahayna idin garab galan leh amiin Ilaahay idin la garab galo Ilaahay dalkayaga ha noo dhiso dalkayaga Ilaahay nabad ha ka dhigo ilaahay cadawga iyo warxumada shiilka iyo kuwa been abuurkana maanta ha ku taamilo qaataan inayna xamar nabad ay tahay oyna been iyo balaayo iyo waxay sheegaan oo dambi jirin ha ku taamilo qaataan hana arkaan السلام عليكم ورحمه الله عليك waxaad ka dareemaysaa daawadayaasha barnaamijka soo qayb galay sida ay ugu faraxsan yihiin ama ay hamigooda ugu weyn yahay arintan hadda dalka ka dhacday ee urur goboleedka igad ee shirkadu ku qabsatay magaalada Muqdisho maxaa isla leedahay farxad intee leeg ayay u soo hoy kartay isla dadka dalka Soomaaliya ku sugan runtii xanaanay sida aad ka dhageysanaysid ra'yada shacabka Soomaaliyeed kuwii aan ka soo qabanay iyo sidoo kale ta kuwa khadadka telefoonka aanu ra'yadooda kula wadaagayna kuwa kale ee nasiib ku yeelan in ay khadka telefoonka soo galaan ama jaanis u helaan waxa lama qariyaan ah ama wax aan daah la saari karin ah in shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin dalkooda iyo sidoo kale dadkooda guushan maanta uu dalku gaarayna waxa iska leh amaanteeda shacabka Soomaaliyeed farxadan maanta ay shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan u dabaaldegayaan ama ay la wadaagayaan qarkood qaar kalena waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed sida ay ugu heelayeen nabad sidoo kalena fahmeen nabadda in ay tahay lagama maarmaan iyo sidoo kale in la garab istaago nidaamka dowladnimada waa tahay daawadayaal daawadaheena khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira ayaan iminkana siinayaa fursada kale halo daawade halo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa imisa amikabdheena waxaa waaye maasha allah waa halkan waan ka hambalyeenayaa gaar ahaan waxaan u hambalyeenayaa magacaaga soomaaliyeed meel walba ay joogto magacaaga ku bilow waa odoo raali meesha laga soo wacayso magacayga waa sahre gacal waxaa idinku soo wacayaa london sahre haye aad ayaan ku soo dhaweynaynaa ra'yigaaga adoo soo koobayay sabab aad u aragtaa shirki igaad ee ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka maasha allah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wallahi waxaa waaye waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo waxaan u hambalyeynayaa ciidamada ammaanka waxaan u hambalyeynayaa all soomaaliya oo dhan meel walba ay joogto gaar ahaan muqdisho maxaad is leedahay way ku qasabtay in muddo ah kadib in lagu qabto shirka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxay caddeynaysaa inay soo muqdisho ee nabad noqotay waxay caddeynaysaa inay dowladda wax badan isbeddel aada u badan ay sameynayso waxay caddeynaysaa in oo dadkii nabadiidii ay yacni sii daciifeen ee waxba qaadi karin waxay caddeynaysaa in soomaali gacanta isqabsato waxyaabo badan ay caddeynaysaa waana ku faraxsanaha maasha allah alxamdulilah aadi aadi yaa mahadsanta saara in ilaahay aadi aadi u mahadsanyihin daawadaasha raayadooda siinaya aad ku wanaagsan waxaa jirta inay isku dayeen sidii uu afhayeenka abniga qaranka mudane maxamed yuusuf uu ka dhawaajiyay waxyaabaha lagu qalqal gelinayo in shirkaas oo si ay u muujiyaan oo magaalada nabad mahan camal waxyaabaha isku xiray oo wax weyn ahayn ma is leedahay dadka Soomaaliyeed waxay wax ayay u dhibi doontaa ama ray ahaantaada madama ay wax yar waxba aheyn oo meel cidla lagu moomoosay oo lagu qalqalgelinayay abnigaas ka jira iyo si loo qalqalgeliyo ururka isugu yimid magaalada Muqdisho waa mahadsantay xanaanay horta shacabka Soomaaliyeed waqti way jirtay looga baqi jiray in ay shacabka Soomaaliyeed aaminaan had ahdaafta maleeshiyada alqaacida ku abtirsatay ee al-shabaab iyo sidoo kale ahdaafta ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed uga xushaan ama uga bartilmaameedsadaan waxtarka sida macallimiinta dhakhaatiirta iyo sidoo kale haweenka xanaanay bulshada Soomaaliyeed waxay guud ahaan fahamsan yihiin hadafka al-shabaab iyo sidoo kale waxa ka dambeeya dagaalkooda ama maxaa la yiraahdaa hagardaamooyinka ay doonayaan maalin waliba inay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed taas waxay ka mid tahay guulaha uu shacabka maalinta bas waxa ka soo dhicisiyay waxyaabaha ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan aad iyo aad shacabka oo fahmay darteed waa hagaag aad iyo aad mahadsan tahay ilhaan bal daawadaha aan jaanisay walaal lagu soo dhaweeyo magaca ku bilow insha Allah habeen wanaagsan waa idin salaamay magacayga waa maymuun waxaan kasoo hadlayaa netherland maymuun netherland qofkii ugu horeeyay netherland laga soo wacayaa tahay aad ayaan ku soo dhaweynayaa maymuun
هادي هاد وادي سلامي شقالها تفيق قرنك الصوماليات متكقالي سوالا والسلامي ومد الصوماليات وحلو غفر حواية إن maymun adoo aad iyo aad u mahadsan oo ku soo kubraanish falqaynta kugu soo dhaweeyayno waxaad ka tirsantahay qurbada joogta ku nool magaalada wadanka holan aan iraahde marka seebaad u aragtaa muhiimadaasi ay nool leedahay umada Soomaaliyeed baan joogna shirki igad ee in muddo ah lagu qabtay dalka Soomaaliya aad iyo aad wax lagu farax waay qofki damir leh aan aad baan ugu faraxsanahay inkastoo aniga wiil aan ahay wiil dadkii nabadta kasto tagay ma fahantay oo wiil qoriga qori iyo qabiil baa soo arkin waa aad iyo aad u nasiibnta maadaama hadda qoriga qabiilkiiba dhamaado ay maraysay horumar la heegsay aad iyo aad wanaagsan qurbada joogtana ay dan weyn noogu jirto oo dalkeenii oo nabad ah intaas oo urur iyo shirar lagu qabanayo ay farxad weyn noo tahay waa maxaa ku talaahay bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladaysa ka daawareysa caawa bulshada Soomaaliyeed horti ilaahay baa mahadis kale alxamdulillaah shukr bil caalamin inuu ilaahay noo jeedin waa jeclahay haduu ilaahay ira bulshada Soomaaliyeed oo adduunka ku nool iyo kuwa dalka ku nool waxaan kula talinayaa inay la shaqeeyaan dawladda inay la shaqeeyaan nabad sugida aniga xitaa haduu ilaahay ira markaan taga xagga waxaan jeclahay inaan nabad sugida la shaqeeyo waxaan jeclahay magaca shabaab in laga bedelo terrorist la dhaho adi adi ama santa maadaama ay si dabar guureen waxaan magaci danay u dhamaan doona insha Allah okay waa ka saa aniga Soomaaliya waxaan ani ahaan ila tahay wanihi Afrika inay tahay waa mahadsantahay aad iyo aad iyo mahadsantahay walaal waan kaaga mahadcelinaya raayigaaga iyo waqtigaaga aad nasiisay barnaamijka sidii aan hore ugu dhawaajinay waxaan jecelnahay inaan qof walba raayigiisa aan ka qaadno oo u gudbino umada Soomaali meelba ay joogto farxadna aan la wadaagno anaka wada nicna oo ka faraxsan bal waxaan jeclaa daawadaha iyo ilhaan waa tahay daawadaha khadka ku jira halo daawad halo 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 assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah walaal magacaaga ku bilaabahay insha Allah ya Mozambique okay wa maxamed xasan ducaale oo ka soo hadlaya Mozambique wa tahay maxamed si toos ah ayad khadka taleefanka ugu jirtaa raayigaaga iyo sidoo kale to wixii aad barnaamijka ugu talagashay inaad daga la qayb qaadato ayaan kugu soo dhaweeyneena halo waan ka xunnahay maxamed waanu ismaqli weyne ama qadka taleefanka ayaa inoo suuragal waayay inuu codkeena maqlo inana aan kiisa maqalno daawadaha kale ee khadka ku jira ayaan siinayaa fursad kale halo halo salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhaw daawad barnaamijka falanqaynta halo wa ku maqleyna si toos ayaad ugu jirtaa khadka fadlan wa isgaabisa shaashadda ama aad daawanayso walaal iska gaabi si codkaaga uu inoogu soo gaaro si fasiix ah daawadayaasha kalena ay si fasiix ugu maqlaan codkaaga waxaan idin leeyahay hambalyo shirka maanta xamar ka dhacay waa guul Soomaaliya usbuu hooyatay waa mahadsantahay walaal barnaamijka falanqaynta waxaan ugu talagalnay in daawadayaasheena ay nagula wadaagaan farxad wax bogaadin iyo hambalyo mudan inta waxaan ugu horeeyay aanu hambalyeynayo ciidamada qaranka kamida aadiyad fadlan waxaan aan baliyeynayaa madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo gabinetkiisa ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waa tahay waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed guul ayaa u horseedeen ilaahay ha idin guuleeyo cadawgiinuna ha jabo waa mahadsantahay daawade heena waxaan leenahay waa mahadsantahay waqtigaada iyo sidoo kale taba fikirkaaga waad ku mahadsantahay daawadaha kale ayaan siinayaa imkan janiska halo walaalaykum walaal aad iyo aad ku soo dhaweeyna adoo magaca ku bilaabahay meesha naga soo wacaysay insha Allah walaal adoo raaliya adoo raaliya adoo raaliya iska yara gaaba meesha aad naga daawanaysaa ama naga dhageysanaysaa si aan codkaaga fasaax ugu maqalno insha Allah haye hadda magacaaga igu bilow waa maadsantahay waa musharadaar shidara cabdi oo kaa soo wacaya cadaado aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa daahir shidane oo naga soo wacahaya dalkii Soomaaliya sida aad u aragto shirka ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee ururka egad ay isugu yimaadeen iyo muhiimadda ay u leedahay ummada Soomaaliyeed Masha Allah waxa la soo koobi karaa baahan maartay waa wax lagu farxo waa wax baartay qof kasta oo muwaadin uu ku farxo
waxaan oran karaa hadda magaaladeena cadaado aan ku suganahay, waxaan oran karaa caawi ilaa iyo shalay maxalligii marka warbaahinta qaranku ay gaahisay shirkaas uu ka tarmayo muqdisho ayna wafdiyadii soo bilowdeen ilaa iyo xilligan telefishinada ayaa la hor fadhiyaa mooyaane cidi maarata isu joogaysaa ba waxaan ahaayaan fadhiya abwaan iyo maratay qeyshii jireeda soomaaliya markii calanka qaadanaysay taagnaa marka maaratay waxa weeyaan aada deegiya hambalyeynayaan ummaduna waxay ku mashquulsan tahay wax kalena ka sheekeynmayso wax kalena maratay ku hasbaawi mayso nolosha soo laabatay diilada maratay waxay aada maratay anigo asaartii soo fadhiya kuwakiila maratay telefishinka qaranka tusno muuqaalka sida ay u arkaan wasiirada aan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo soo dhaweynta shirka iyo sida ay raayigoodu yahay daawasho wanaagsan wasiirada arrimaha dibadda dawladaha hadda halkan ku shiray sida ay u arkaan Soomaaliya in walaalada bartamihii magaalada Muqdisho lagu qabto shir heerkiisu aad u sareeyo oo lagu hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya we are very happy to be here in Somalia for me personally this is my very first time to be here. I've always longed to come to Somalia and thank God I'm here. We have established after our visit, seeing the people and talking to the officials that Somalia is on an irreversible move to statehood, to viability, and establishing itself as a peaceful, prosperous, and proud nation that it once was. So we must commend the efforts of His Excellency the President and the Prime Minister for the work they've done so far to take Somalia this far. As Uganda, we believe that Somalia is first and foremost an African country, and it is our duty and responsibility to support it in every possible way to create conditions for peace and security that are a prerequisite for national development. I think we all of us are extremely gratified to be here today. It's not just the fruits of our work. I think it's the fruits of the efforts of the people of this country, the fruits of the efforts of the government of this country. And of course, the only thing that we did was to support, support your own work, support your own aspirations, and we will continue to do that. But truly for us, it's been a very significant occasion. It's been a very historic occasion. We are looking forward, as I said before, to coming back and to seeing much more achievements having been met. But we are really happy to be here.
مادام هاي تاي ويا شير تاريخ يا وحن قدر لها رجل وينك قبل ما أنت مستقبل كا في عن هابون تدوينا الصومالية كشغين دونان أنكو إيجاد هدانا أنكو إسكرب تاقينا تاسوا عن قدر لها سنة رونتا أرنتو مقدشون كما كوبني صومالي أردن أيام ما أنت معركة دقناشة حسلوني يهرو مر مجنسة تاسنا أنكا أرد هدان إيجاد ناي شرفوين أيو نوت هاي فرحدوين لأنه قيب أنك نقام مقام في صوماليا أيان دارن سنين قولكان كهار لأنه قولكان قيب تاس أدو مهيمة ما أنت هدي أن أولن لها ويسون نقطي يضع فهقاق آدي آدي ومهسي هاي وريه أن عبد المهاد أو نوسو دياري مرحيدة دي كلا دونا وسيرة دي كهول ويمد ورك إيجاد كتر سنة عيرة هذه ويجي مشترك أسكت قصمة يا مقالة مقدشو إن شاء الله وحن تعلنا هنا البرامج القبيس كل كسوق قاعد إنه وسيرة دولة فدرال كاي سومال إيه رأي ذودا وهاجع برامج القبيس أيام كتير نبل وحن تعلنا لها إلها هنا إنا المقال كحجة أذونا كحجة أذونا غير تيجي فرصة ميقانك وتهي فرصة ميقانك إما كان وحن قعد سنة ياسي دحناني عن دواد ياشين أو شيء غني أما سيدو كلا إيك دوانين وربهين تقارن كسومالي يد ما انتبه إن شركة ما انتو فرمي إسلامان تنا أسوق بجبوبي حتى بجبدي شركة يسيدو كلا توحيابه كسب حي وحن وجسو دياري وربحين وريهن عبد المهد حسين أبتدون أو كتر سن ورياشين استوديها مقالة مقدشو gabagabada shirka heerka wasiiraha madaniyadda ee dowladda hay'ad oo haakii kontinii saddexaad isla markaana diirada lagu saarayay hormarka ilaa hadda laga gaaray dhinacyada siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo qorshayaasha horyaala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo warmurtiyad qodobo dhowr ah ka kooban laga soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Ethiopia ahna shir gudoonka xilligan ee dowladda hay'ad Tedros ayaa gabagabadii shirka ka akhriyay warmurtiyadka laga soo saaray shirka iyadoo qodobada laga hadlay ay kamid ahaayeen in dawladda Soomaaliya lagu dhiirigeliyo dhameystirka howlaha horyaala ee heegsiga sanadka 2016 mideynta ciidamada dawladda Soomaaliya ambaareynta qarax iyo al-shabaab ay ku qaadeen xerada Amisom xoreynta guud ahaan gobolada xoojinta dawladda hoose ee maamul goboleedada dhismaya iyo in beesha caalamka midowga Afrika IGAD iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashadaan wada shaqeyntooda ku aadan in Soomaaliya la hormariyo Somalia illa ay cagada ku istaagto government of Somalia on the implementation of vision 2016 iyo hirgelinta higsiga 2016ka stabilization and access to recovered area il wadanka uu kasoo kabtay dhibaatooyin also briefed by the IGAD special envoy on the IGAD office of the facilitator for Somalia uu qabalay ka IGAD xafiiskiisa magaalada Muqdisho doorka iyagu ay ka qaadanayaan is agreed in previous IGAD heads of states and government decisions recalling the previous decisions of the IGAD assembly of heads of state and government wakiilada and the council of ministers gobolada IGAD the council iyo wasiirada ka socda midowga Europe wasiirada ka socda ee qaarada Afrika political independence and unity of Somalia oo intaba taageeraya midnimada Soomaaliya noted with appreciation golaha wuxuu hoos ka hadlay in government of Somalia dawladda federaalka ee Soomaaliya the recent political crisis la xaliyo ismaandhaafka dhinaca siyaasadda congratulated the new prime minister his excellency waxa kale oo loo mahadceliyay Sharmake oo lagu bogaadiyay magacaabidii ra'iisul wasaare Umar Abdirashid Cali Sharmake and 2016 The council welcomed the federal government of Somalia. Golaha waxa uu soo dhaweeyay IGAD ee dawladda federaalka Soomaaliya. Vision 2016. Iyo higsiga ay wateen 2016ka. And the integration of forces. Iyo isdhexgalka and access to recovered areas. Sidii wadanka uga soo kaban lahaa dhibaatooyinkii soo maray. Progress made on state formation in the interim Jubaland administration and interim South West administration. And look forward to the establishment of regional Golaha IGAD to interim oo aad uga baaranteegay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay the council ayaa golaha government waxa uu taageeraya si buuxda u taageeraya dawladda federaalka ee Soomaaliya and here on state formation processes the council underlined the importance of establishing golaha waxa uu hoos ka xaqiiqay in maamul goboleedyada gobolada Soomaaliya ka dhisan la taageero si loo gaaro
هدفك الصومالية إن عهر مركا قناة وحق الوصول لوي سنة يتبك نوفمبر لوقت السبع التوكي and the interim Jubaland administration iyo maamulka Jubaland maamulka Juba ee Juba gobolada hanaankaasi dawladda federaalka lagu soo dhisay ee gobolada reiterated the ownership of the federal government of Somalia in leading and setting the priorities for its iyagoo markaasi muhiimada saaraya ama diirada saaraya in wadanka horumar uu gaaro golaha waxa uu kala cambaareeyay weerarada al shabaab ay ku hayso dawladda gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo weerarada joogtada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed waxaana golaha uu hoos ka hadlay in dhammaan al shabaab loo xidho araxda laga jabiyo oo wadanka oo dhami laga ceyriyo iyadoo taageero ay ka heliso dawladda federaalka walaalaha Afrika ee AMISOM oo howlgallo ballaaran ka wada dalka. Golaha wuxuu ka codsaday AMISOM inay ballaariyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo cadowga ummadda. waa tahay daawadayaal wakaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Cabdimahad Xuseen Abtidoon oo inoo soo koobayay waxyaabihii shirka markii uu gabagaboobay laga soo saaray iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo akhrinayay warmutiyadkii kasoo baxay gabagabadii shirka xanaan iyo daawadayaasha khadka telefoonka iminka sida tooska ah ugu jira aan idinku duu umahadsanid ilhaan daawadayaasha maadaama ay gabagabadii barnaamij ku jirtay waxaan jecelnahay hal iyo laba inaan jaanisiyo insha Allah bal daawadahan jaanisiyo walaal aad ayaan ku soo dhaweynayaa magacaaga ugu bilow insha Allah magacaygu waa Xamdi Axmed Xamdi xagee ka soo wacaysa walaal London maan ka soo wacayaa Xamdi walaal adoo soo kabahay aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynayaa barnaamij falqaynta bal ra'yigaaga sidaad u aragto shirka igad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Maasha Allah Maasha Allah maanta waxay igu tahay ma soo koobi karo runtii dareenkayga aya muhiim intee ma soo koobi karo dareenkayga runtii iyo runtii ma soo koobi karo maanta waxay noo tahay kama sheegin karo runtii lixdi tiir oo xasan sheekh uu ballan qaaday baan arkaa inay hirgashay maasha allah ciidankayaga baan u mahadnaqayaa aad iyo aad iyo aad ciidankayaga soomaaliyeed ee ammaanka sugay ee meel kastaba ka xoreeyay raggii ilaahay nagu salladay baan ma aragtay baan u hambalyeynayaa ciidankayga iyo madaxdeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo nabadda iyo khayrka jecel oo Soomaalinimadu ku jirto ayaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa waxaan dareemi karaa inay farxad aad iyo aad weyn ka muuqato aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida aad ra'yigaaga noola qabadaagtay walaal waa ku hambalyeynaa anaguna anagana dadkana soo inoogu yimid oo shirka noogu yimid oo waddankayaga maasha Allah nacaawiyay walaalayn Afrika aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waddankayaga iyo ciidamadeeda iyo nabad sugudeeda iyo waxyagoo dhan guul Allah ka dhigo cadawayga iyo kuwa cadaw kalkaala ee caloosha ka jira kuwa jirana Ilaahay soo hanuusha kuwa cadawaahe Ilaahay ummadan ku sahlan rabaa naga sahlo oo naga fahnaga kaxeeyo aad iyo aad ayaa umahadsantahay xamdi intii walaal tiifiga qaranka telefishinkana maasha Allah walaalayaal dad dhalinyaraha waxa tiin maxaa la yiraahdaa waddaniyiin hay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa walaalo aad iyo umahadsantahay walaal waan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaaga aad ku wanaagsan iyo sida aad farxadda noola wadaagtay waa hagaag bal waxaan jeclahay qofka xiga iyo ilaahay noo kala baxa umahadsantahay xana hay daawade halo daawade halo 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 daawade waxaan u maleynayaa qadka ayaa ka go'ay daawadahaas insha Allah dib ayaan ka heli doonaa sidii aan horay uga dhawaajinaba hal iyo labo ayaan soo qaban doonaa daawada markan ilaahay waa tahay daawad halo daawade halo daawade ka hor inta aan u gudagelin fikirkaaga ama ra'yigaaga waxaan kaa codsanaynaa si xushmad ku dheehan tahay in aad iska gaabiso shaashada telefishinka maxay yeelay codkaaga si fasiix uma maqli karno annaga iyo daawadayaasha ku daawanayaba please codka iska gaabi shaashada kadibna hadalka noo fir waan ka fogaaday walaal waan ka fogaaday waa mahadsan tahay waa tahay ra'yigaaga iyo sidoo kale sidaad u aragto shirka wasiir arrimaha dabadeedka urur goboleedka igad ee 29 sano ku dhawaad kadib ka farmay magaalada Muqdisho sidaad u aragtaa maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd ama la wadaagi lahayd wallahi walaal aad ayaan ugu faraxsanahay shirka maanta ka dhacay waa guul u hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kuley waxa waaye shirka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay
waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo ciidamadii ammaanka sugay oo xitaa aysan jirin xataa wax haba yaraatee oo qaraxa amba qof dhintay amba qof dhaawacmay oona jirin. Waa wax aad loogu farxo ciidamada ammaanka sugay oo meel kasta ay ka yimaadeen, ha ahaadaana ciidamada Afrika ee la caawinaya iyo ciidamada nabad sugidda dhinac walba leh, ciidamada dhinac walba leh. Marka aad aan ugu faraxsannahay maanta shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kolley waa dareemi kartaa dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay. Waa mid aad aan ugu faraxsannahay, waa mid la gelinayo oo macnaha aan wadankeena kusoo laabano oo aan dibdiska iyo nabadda ka socota aan ka qayb qaadan. Waa tahay aad u mahadsan tahay runtii, waan dareemi karnaa farxadaada. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidaas ay ugu faraxsan yihiin. Waa sidaada oo kale ah Xanaan iyo Nagaasta ugu dambeeya. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Ilhaan. Bal intaan daawadaha u gudagelin, Bilhaney, waxaa jirtay sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab oo casha sharaf la wadaagay guddigii isugu yimid shirka IGAD oo laguna soo bandhigay hidii dhaqankii Soomaaliya ee aan dhaqanka u lahayn iyo heesihii qaramiga ahaa ee fanaaniinta Soomaaliyeed qaadanayay. Haddii aan ka dhexgalo, dalka Soomaaliya waxa uu ahaa dal aad u awood badan marka laga hadlayo ama u horumarsan dhanka siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo wax kasta. Isaguna cidna ku tirsanayn ayuu keligiis istaagay wadanka Soomaaliya. Taas waxaan ka wada xalayto waxa Sharaf uu la wadaagay ama ay la wadaageen madaxda qaranka oo dhammi madaxweynuhu ugu horeeyo wasiir arrimaha dibadeedka dalalka IGAD. Sharaftaasi sida caadada ahayd hoblada qaranka ee Waaber iyo sidoo kaleeto kooxda fanaaniinta ee Shamsuddin ayaa ku soo bandhigay heeso iyo sidoo kale ka turjumaya horumarka dalka iyo sidoo kaleeto wadaniyadda iyo sidoo kaleeto dhaqanka Soomaaliyeed ku qotoma. Aad iyo aad wax lagu farxay ahayd, waxayna ahayd guul u soo hoyatay guusha maanta ama shirka maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Ilhaan. Waan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa dalka jooga ee u istaagay sidii nabadgelyada dalka ay uga qayb qaadan lahayeen mahadaha ka gaadho, ciidamada qalabka sidoo kale oo ammaankii sugay ayagana mahadaha ka gaadho, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan u mahadnaqaynaa meel walba ay adduunka ka joogaan. Maadaama barnaamij gangoys ku jirna, waxaan jeclaa qofka ugu dambeeya inaan jaani siino kadibna barnaamij soo gunaanno insha Allah. Daawadaan ku soo weeye magacaaga ugu bilow insha Allah. Halo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. والله العادي أنا كوسو دويني نا داودي أقدم بيا تاي برنامج كعاوي وحن تعلل هنا كوسو دوين برنامج فلنقين تأذو سوكو هي نتاي جاجا سي أذو أرتا إن شاء الله شركة كقب سماي مقالة مقدسة ما أنت سوكو من جبويت. والله ما هي يا دان كبر الله هو دكتور محمد سراري سوا الله يهود أنت سودان. سودان محمد. راح سنا هنا نقدر يمكن أقدم بيا معناه فلنقين تكذب. Anda ada yang mengenai ardhah khusus mohon kesudahan, pan ada sesuatu yang ada nanti ini kita akan mengubisho, halnya ambil yo, pan ada ufrah senai ini mana hasil jualnya, dan itu semua ini syarikat ini berjalan le khusus mahal. aadi aadi u maasantahay waa guul soo wadatay dhamaan umada Soomaaliyeed. Marka maadaama aad ka mid tahay qofka joogta oo aad ku nooshahay Suudaan, farxad intee leegaa way geli kartaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan? والله أبداً يا كوهلا ما جا عربينا يعني وكبر التجمع على السودان معنا ما أنت وش نوعه يعني هذه أبني أفرح بينا هم برينا نوعه مركا أول وفرح بين عن كتير رشينا عن عن كي عن يعني عرق الله يا رب إذا عن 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 شو قدي تلفيشن كقرن كسوالي aadi aadi oo mahadsantahay insha Allah walaalo aan waa kaga mahadcelinayna raayigaaga wanaagsan iyo kusoo qaybgalkaaga barnaamijka. Waa hagaag farmashka sidii aan hore ugu dhawaajay, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhamaan umada Soomaaliyeed meel bay joogto, uguna hambalyeeyo guushaas dhamaanteen oo soo wada hoyatay ee ah farxad u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel bay joogan. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadnaqo dhamaan intii waqtigoodana siisay ee na daawanaysay intii qadka telefoonka barnaamijka soo qabatay ee raayigooda aadka u wanaagsan nagu biiriyay iyo inta ayagana sidoo kale ka soo qaybgali lahaa laakiin aan isuurtoobin maada ka gaaray dhamaantii isku duuban. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadnaqo injineer Cabdiqaadir iyo injineer Yuusuf Garabey oo barnaamijkan idin soo gudbinaya hawada. Anigii waxaan la socodsiinaynaa Ilhaan Cabdisalaam Barraan iraahde. Waxaan jecelnahay sidii aan horeba uga dhawaajinay, waxay shirkan IGAD oo ka furmay magaalada Muqdisho maanta kuna soo xirmay Ilhaanay sagootintii wasiirada
أول سقوطي أو وضن كوي كبحان سنة بتجليا أي شركة قصو إلا ذي سدي أي دتك كده هنا يين ورباه نذا وحنا نجعلنا هنا رمانو مهاد نغنا بدل الصوماليات وضمينتي أضر نعاق سحر هاي إلهاني وتهاي حنان وما هتصن تهاي جودة هان داود يا شيء نقيمها له وأنا قوم هاد علنا ناس سدي أي وقت يودي نقول صهرين نقول قيب قاتين برامج كفلان قين تقلبته أو تتوس وقد داون سين تلفزيون كخارن كصوماليات استوديو كلية مجال هذا لندن دمان بهذا التلفزيون كخارن كو اسكت دوبان وحن إذن لنا هاي وما هتصنتين أنت كل مدونة برنامج أمور سيدوكالا وحان إذن لنا هاي في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله.